Holgalkan oo ahaa mid amniga lagu xaqiijinayo ayaa ka dhacay magaalada Dhuusmareeb ee caasimadda Galmudug. Holgalkan ayaa waxa uu gaaminayay taliyaha saldhigga booliska magaalada Dhuusmareeb Maxamed Mire Maxamuud iyo taliyaha ciidamada NISA Cabdishakuur Daahir Ducaale. Holgalkan ayaa lagu baacsanayay dad magaalada ka dhex sameeyay falal amniga lid ku ah, waxaana holgalka lagu soo qabtay dad laga shakiyay iyo rag hub ku dhex watay magaalada. Dhamme Axmed Cabdikariin oo goobta ka hadlay ayaa baaq u diray dadka ku nool caasimadda Galmudug ee Dhuusmareeb, waxaana ka codsaday inay la shaqeeyaan ciidamada booliiska. Sidoo kale, Dhamme Axmed Cabdikariin ayaa gawaarileyda ugu baaqay inaysan magaalada ku dhex wadan gawaarida muraayadaha madow ama beesalku saaran yahay. Bulshada ku dhaqan caasimadda Galmudug Dhuusmareeb inay la shaqeeyaan laamaha amniga si dhow iyo si dheerba. Cadowgu waa barafka ku jira kala badda. Waxaa barafkaas arka kalluunka ku dhex nool ama noolaha badda ku dhex nool 10% baa waxaa arka bulshada banaanka joogta. Booliisku waa bulshadii banaanka joogta baddoo kale dembiga waxay arki karaan 100% ama laamaha amniga dhammaantood waxay arki karaan 10% waxaa arki kara dembiga intiisa kale bulshada ayadaa badda ku dhex jirta. Waxaan ka rabnaa aan ka codsanaynaa bulshada annaga gacmo u ah waa u adeegaynaa in ay iska qabtaan qofka dembiilaha, iska tilmaamaan, farta ku taagaan, anuguna waajibaadkeena ka gudanayna. Waxaan kaloo aan baaq u dirayaa habeenaha waxaa socday howlgal baabuurta gaadiidka dhammaantiis. Waxaan la ogolayn oon haddeertaan gaarsiinaynaa muwaadiniinta Soomaaliyeed oo saaxiibadeen oon jecelnahay in aysan baabuur beensa leh aan magaalada lagu dhex wadan. Howlgalkan ayaa ku soo aadaya xilli asbuuciyadii lasoo dhaafay ee magaalada Dhuusmareeb ee caasimadda oo maamul goboleedka Galmudug ay ku soo badanayeen falalka amniga lidiga ku ah. Axmed Maxamed Bakaal, Fef Somali TV, Dhuusmareeb.